السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وراكسن خيارتنا دعوان إساء إذي الكيم با ميل كستوها تشوكتان كسور دوادة بركالة يوميد كمي دا برنامشة دا عن إذي كوكو تراغالي هدبا دعوضي يا البرنامشكن وبرنامشكا إنو كسو أرورينو معلومات كوراركي وقوة وينا إدعي قوضبا دا برنامشكا عن إذي كوكو ها يوحا كمي دا محا كسو كرني أسكرتي لغلا يي يهودة تردو إمي سي مري ساحدة ميقال شيغي يا وكوبي لباتنكي يكوشوك تامسوي كبالتي تفاصيل كوسابسن وركي ودن بيي شاكاس او ادو هاي ستور باهين تدوريدا ايانو قايب اذي كاما غاشين دورنا هالكا هالكا ومريو وحشوكا لبرام شكاري دكوهايا شاكا هاي سالي او كوسابسن مصر اني مركا بيني سي وركا صوب هاي مسوليين اسرائيليين او شاكايا ينقرح يدا يهوبكا يرساس تجزا اي كاي مانيسو لنا مصر وروين أي أريتا ينا كسوكر لي هدواء يدو قضبا مهيما ينوصو سعودان وحان شعالعي بالمركن إنا ينكوب اللونو خيز الوزارها إسرائيل أي لغو وريري ورباهنتي إسرائيل يكوي عالم كوى كوى ريرين مروي حولي يهي دقال كمتشوشنين ووضينا سؤولها لحب بلوت hanugu qaadato sanad hanugu qaadato ilaa u jeedadeena iyo hadafkeena aan ka gaarno waa soo afjareyna su'ulaha hadda war kaloo keen ma alaabti ku dhacday boqol waaye iyo waa ka yartahay iyo muranka socda inta hal maalin hal daqiiqo gudaheed inta askaru laga laayay miyaa keenay dabac salaanta oo macnaha ma waxaas u soo dabcay sidee wax u jiraan waxa uu war siyaal leeyahay oo la hadlay dadka eheladoodu أي مركا كحرينيهين غزة أو ربا إن دولدو أي تنازل بدن سميسو سي مركا ودا هذا اللو غلو هدبا مركا وربحين ليابلا أي زلوزارها إسرائيل حقي شكاي مانيسا وحالا ليه هاي مركا الجزيرة قريسا نتنياهو وحو شاقي إني ديارو يهين إني تنازل سميان أو كسا أبسن هشيس عصوب إلا قارو wargeyska leeyahay Haaretis ee ka soo baxay Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa isagoo soo xiganaya ila ku dhaw ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in qoysaska dadka laga haysto ee ay haystaan kooxaha muqaawamada magaalada Gaza ku haystaan inuu markaa gaarsiiyay hadalkan oo uu ku sheegay in dawladdiisu ay diyaar u tahay in markaa ay sameeyso tanaazul ku saabsan heshiis cusub oo la galo jornaalka wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu qoysaska reer Israa'iil gaarsiiyay in ay soo suuragal ahayn waxyaabo badan oo ay sameynayaan Hamas inay aqbalaan iyagu dhankooda hadaba marka warbixinta la yaab kale marka waa way sii socotaa wargeyska Haaretis wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu sheegay inuu waafaqayo u fiirsada hadalkan inuu ogolaanayo in dagaalka la joojiyo oo la soo afjaro laakiin wuxuu sheegay waxa waajib ah in la helo saxiix iyo damaanad qaad caalami ah kaasoo muujinaya in markale aanay dhacayn wixii ay sameeyeen maaratay Hamas oo ay ku soo duuleen Israa'iil hadaba Netanyahu waxa uu dhanka kale sheegay in iyagu aysan problem ka ahayn laakiin ay tahay inay diyaar u yihiin qoysaskana uu u sheegay marka hadalkan marka wax yar markaan aan ku sameyno faahfaahin wali ra'iisul wasaaraha lagama haynin dagaalka waa iska joojineyna meelaha muqtahay waxyaabo badan oo waxa jira soo laalaabta ra'iisul wasaaraha iyo qoladiisa wadaada ku sheega yahuuda ah ee wasiiradiisa ku jira mididka ah wali lagama haynin war noocaas dagaalka joojineyna iyo kan iyo waxaasi ma jirin laakiin baashu markay soo kululaatay oo nagta la iska badiyay ra'iisul wasaarihii hadda waxay leedahay joornaalkan Al Jazeera waxay soo xigeenaysaa joornaalka la yiraahdo Haaretis Haaretis waa xukumid ee joornaalada waaweyn ee Israa'iil wuxuu leeyahay marka ila ku dhawdhow xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaanu warkan ka xignaa inuu ra'iisul wasaaruhu u sheegay ehelada tanaasul diyaara una hadda waa is dhiibayna laakiin waxaan rabnaa damaanad qaada rabnaa illa saxiixo in damaanad naloo damaanad qaado nimankan Hamas la leeyahay mar dambe wixii ay nagu dhigeen oo kale inaysan nagu sameynin
hadalkaas marka waxaa leeyahay loogama baran, marka dabacsanaantaas waa lala yaaban yahay, caawa soo korortay. Marka waxaa leeyahay marka sheekadaasuna way cusub tahay, iyadana Netanyahu wixii looga bartay ma aha. Joornaalkan marka Haaretis la leeyahay waxa uu qorayoba hadday run noqoto, nimanku waa baaba-eenaa leeyahay, waa jabeen, waa jabeen, waa galbadeen Netanyahu iyo reerkiis. Ha mar hadday marayaan cid waxaan rabnaa noo soo gasha heshiis nimankan nooga saxiixda, damaanad qaad caalami ah, dowlado inay yimaadaan oo yidhaahdaan Xamaas annagaa ka mas-uuleh, xabad dambamba idinku soo ridayaan ee inta ka baxa, waa baxaynaa u taagaya. Marka sheekadan way soo tari doontaa kolay maalmaha soo socda. Hadda waxaa qoraya keliya Jaziira leedahay joornaalka Haaretis. Marka haddii marka dhab ay noqoto sheekada joornaalkan uu qorayo, waa sheeko u fiican falastiiniyiinta, waana arki doonaa xaalkaas meeshuu ku dhammaado. Waayahay markan waxaan u gudbayaa marka dagaalkii maxaa ka soo kordhay, nimankii la laayay. Haddaay barnaamijka kii koray waataan idinkugu sheegay, falastiiniyiintu ay maaragtay ku dabaaldegayeen boqolaan dilnay lahaayeen. Nimankanna waxay lahaayeen 21 naga dhimatay, 30 way naga dhaawacantay. Marka sheekadii marka falastiiniyiintii waxaa ku raacay in warkoodii uu yahay war saxa oo nimankan boqol laga dilay, Aljaziira hadda qoreysa iyadoo soo xiganaysa Faiz Adduweyri, jeneraalkooda maaragtay ee khabiirka ah ee arrimaha ka hadlaya. Haddaba marka Aljaziira marka waxay leedahay jeneraal Faiz Adduweyri oo barnaamijyada Jaziira laga wareysto dagaalkan iyo khibradiisa, ayaa wuxuu leeyahay tirada dhimashada Israa'iiliyiinta howlgalkii ka dhacay xerada la yidhaahdo Almagazi ee Gaza ka dhacay, oo 21 ay ku sheeganayeen inay kaga dhinteen, waxa uu leeyahay Adduweyri, waxaynu xaqiijinay boqol inay gaarayso, boqol askari inay halkaa uga baxday. Nimankan marka waxaa gaaray dhaawac aad u culus ayaa la leeyahay, waa midda Netanyahu ka qaylisiinaysa oo maaragtay maanta uu leeyahay diyaara unahay tanaasul. Waayahay goor dhow marka joornaal kale oo weyn oo Israa'iil ka soo baxa ayaa isaguna sheeko cajiiba qoraya oo ku saabsan dabacsanaantan, dabakan way soo dabaceenaa la leeyahay. Haddaba marka joornaalkan isaguna waxau ka mid yahay joornaalada ugu afka dheer Israa'iil, waxaa la yidhaahdaa The Times of Israel. The Times of Israel wuxuu leeyahay Israa'iil waxay hadda soo gudbinaysaa inay iska joojiso dagaalka Gaza muddo 2 bilood ah, si markaa fursad loo siiyo in dadka la haysto laysdhaafsado. Joornaalka marka isagu wuxuu leeyahay dowladda Israa'iil waa Netanyahu iyo tiimkiis waxay aqbalsan yihiin oo hadda diyaar la yihiin 2 bilood dagaalkan ha layska joojiyo dheen, iyagana inay ka soo baxaan 2 bilood dadkii la kala daynayay wixii in laysdhaafsado. Waxaas tii horey u sheegtay Xamaas, waxay tiri wax 2 bil 3 bil la dhaay waqtiyeysa dhan ma jiraan meeshaan. Nimankan waa isku dhammaanaynaa, wayna laynayaan ama waa laynaynaa, wax ka dhexeeya ma leh. Xabad joojin rasmiya la galaa, waxay naga haystaana la sii daynaa, annagana waxaan ka haysanaa sii daynaynaa. Xabsiyadoodu waa la faarujira, kadib waxay soo aruursanayaan banaankaa ka soo aruursada ayagay u taallaa, laakiin hadda waa la faarujinaa, wax ku jiraay ma leh. Nin Xamaas ka tirsan iyo mid gaangistara iyo mid kale ay waddada ka qabsadeen iyo mida iyaga u yaqaanaan inuu yahay ragga waaweyn ee khatarta iyo waxaasu dhan waa la deynaa. Marka nimankan halkaasaa marka la kala taagan yahay, hawshu halkaasay marka maraysaa. Caawana waxaa leeyahay duqeymo culus ayay mar kale ku samaynayaan meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Sheeko kaloo cajiiba waxaa leeyahay warbaahinta cibriga waxay leeyihiin waxaa laga yaaban yahay xuduudda Israa'iil meel ka baxsan 600 mitir askari jooga ayaa ku dhintay qaraxyadii shalay askarta ay ku leedeen. Macnaha fir ka soo baxay Gaza ayaa inta soo haaday, ayuu qaarna dhaawacay askarina ku dilay gudaha Israa'iil xuduuddeeda markii loo gudbo. Marka waa wax la yaab leh meesha waxa ka dhacay. Musiibo rabbaani ayaa ku dhacday nimankan Yuhuudda ah, halkaas marka way ku gacan galeen. Marka boqol waaye iyo waxaas waaye iyo hadda socota, laakiin iyagu 21 kaasay sheegteen, halkaasaa uga sii wadaynaa qaybta ugu dambaysa. Marka warka waxaan idiin hayaa, nimankii Israa'iiliyiinta ahaa waxaa isa soo taraya
madaxdooda war ay ku durayaan masar waxaa caddaatay israa'iil inay ka shakisan tahay masar waxay uga shakisan tahay waxay leedahay waa meesha keliya ee masar iyo gaza isku furan marka meeshaasaa hubkan qaraxyadan alqasaam hubkeeda iyo alyaasiinkooda waxooda meeshaasaa laga soo geliya masarna waxay taagan tahay annagoo heshiis horaan galnay amniga xuduudda inaan ilaalinno cid meeshan wax ka soo gudbisa ma leh ee dana kalaa leedihiin waxaad rabtaan xuduuddeena inaad soo degtaan maydii ka yeelayn meeshaasaa marka bahasho tuuran tahay hadda marka war cusubaa soo baxay waxay leeyihiin sheekadan soo noqnoqonaysa wax ka jirta ma leh haddaba sky news ayaa wuxuu qorayaa telefishinka la yidhaahdo ingiriiska laga leeyahay masar waxay ka jawaabtay sheegashada israa'iil oo ku saabsan hubka lasoo tahriibiyo ee laga soo gudbinayo dhinaca masar oo gaza lasoo gelinayo telefishinka bogiisha wuxuu ku daabacay wuxuu leeyahay madaxa dhinaca warfaafinta u qaabilsan masar ninka la yidhaahdo diyaar rishwaan ayaa gelinkii dambe ee isniinta shalay waxa uu mar kale ku celiyey in israa'iil ay markaa waxa ay waddo ay taamidaan waxba ka jirin kaasoo ah hub lasoo tahriibiyey dhinaca masar lasoo mariyey in uu soo galo marinka gaza haddaba sheekadan waxaa la leeyahay masaaridu waxay tiri waxa kan waa wax aan waxba ka jirin wayna nagu soo noqnoqotay xataa ra-iisul wasaare netanyahu ayaa hadda ka hor arrintaa ka hadlay waxayna sheegeen masar in aysan marnaba aqbalaynin eedeymahaas oo ay yihiin kuwo been ah hubna aysan ka gudbinin waddankeeda oo aysan gaza geynin masaaridu waxay taageen meeshaan hub ka soo gudbin ma leh nimankaa hubkooda ayagaa haystee iska dhiciya nimankaana waxay shakisan yihiinoo waxay leeyihiin inta kale annagaa ku wareegsan macalbad macalberi inta qaybta yartaa oo masar xuduudda la leh meeshaasaa ka shakisannahay marka hadda ka hore weydiisteen waxay idhahdeen deegaankan philadelphia laleeyahay ciidanaa dhiganaynaa mar waxay idhahdaan daroonaa keensanaynaa qalabaa ku rakibanaynaa mar waxaasaa keenay masaaridu marka ma ogola way diidan yihiin sheekadaas iyaduna halkaasay ka nusan tahay barnaamijkeenni mawduucyadaas ayaan ku soo koobayaa wixii warar ay soo kordhana haddii alla idmo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa fakar iyo aragti waxaad qabtaan ku soo qora qaybta fariimaha si aad ula socotaan usoo bandhigtaan fakarkiina inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.